alxamdulillah haddaanu nahay ugaasyada beelaha howlaheena allayle hadda layba bilow yihiin bahasha farxiyada beesada hadda layba nasoo doonata iya allaylehe waa qorsho hadda layba kow eh villa lakal villa baabuur lakal baabuur buruuf lakal baabuur nimcan waayo is ilaahay na siiyey salaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu allah ilaaha ayaa mahad iska le haye adoo bixin haddaaba imaadabo alxamdulillah maxaad darnaa adeer macaane horta adaa kuu socday xoogaa wadada jaamkeed iyo waxaasa kusoo daahay adoona bixina imaad ilaaha mahad iska le alxamdulillah nimcatu rabbi waay waxaan u baahanahay inaan kula hadlo soo day waxaa ka mid ahay beesha gabar oo beesha ka tirsan in ismaaciil geed gabadhiisa ahay ma fahanti yaaro in ismaaciil geed gabartiisi maata midii jaamacadda dhiganaysay haa ugaas iyo waran xaaladaada kor ma fiican tahay maashaallah jaamacaddii ma soo dhammaysay waa soo dhammaystay alxamdulillah dalkana dibaa ugu soo laabtay allah yacizak waa fiican tahay horta wax ma soo baratay alxamdulillah faa'iido waan waa dib wax soo baratay dalkaada wax soo baratay dalkaada joogtaa soo dhawaa maxaa kaloon qabtaa ani sidaa hore kuugu sheeg waa og tahay waxaan ahay dhallinyaradii dalkan wax usoo baratay garta waxaan kaloo rabaa in aan bedelo dadkii hore oo xildhibaanada u hayay xildhibaannimada waxaan rabaa hadda inaan isku soo sharaxo xildhibaannimo marka nin walba waa ogtahay ugaaskooda inay u laabtaan ayay waxuu ku noqon karaa marka aniga adaa meesha ii joogta ugaaskayganahe xildhibaanama sanadkaana usoo tartamaa rabaa adeer macaane warkaada aad iyo aad u fiican yahay maasha allah qof wax soo baratayna waa tahay dalka iyo dadka iyo diintana wax usoo baratay si fiican aad iyo aadaanu kuu soo dhaweynaa balse waxaa isweydiin leh yay kaa hoosbixina adeer xoogaa farxiyo meel ma ku og tahay farxiyo beeso dhaqaala meel ma ku sheegdaa dhaqaala ma haysaa ugaas horta hadalkaaga aadaa u fahmay gartay hal mid aa kaa dhaho ereyda hadda ay dhahday haye waxaa kuu sheegayaa sanadkii hore lacagta adi aa qaadata meel ku sheeg kow dadkii doorashada aad codka aa u siisay oo maxaa lahay xildhibaanada noqdeen meel ku sheeg gartay dadkii lacagtaas soo abaabul oo soo dhiib oo juhdigaa soo bixiyana meel ku sheeg adeer macaane aad iyo aadad u fiican tahay gabar wanaagsan wax soo baratayna waa tahay si fiican xisaabaadkaasoo dhanna meel bay kuu fuleen oo lagugu sheegaa si fiican balse hadduu alla idmo aniga adi markale aan iskugu soo noqono waan xisaabtami doonaa insha allah sidaad ila xisaabtamta anna kuula xisaabtamina haddana macasalaamaan ku leeyahay diyaar waa ugaas aada umaadsan tahay adaa mudan gacalkay khayr isku ognahay yaa arro bacsuka canow jaamacadaa la soo bartay waxaa la rabaa ugaasada in lala xisaabtamo allow allow agtay kooba kabanis haddaadan farxiyo wadin beeso aadan wadin hehey waxaa kuu sheegayaa sanadkii hore lacagta adi aa qaadata meel ku sheeg kow dadkii doorashada aad codka aa u siisay oo maxaa lahay xildhibaanada noqdeen meel ku sheeg gartay dadkii lacagtaas soo abaabul oo soo dhiib oo juhdigaa soo bixiyana meel ku sheeg haddii gadoonkaana intaas iyaga yimid yaa laf dhuun gashay ugu noqotay gabartan hadalkeeda waa la hurdi waayey xisaabtii meel ku sheeg ah allayleh yaraanteeda iyo warkeeda ma islaha warkaan waa waaweyn yahay arrintaa inaan ka fiirsado waayo gabarta warkeeda sax waaye allow been ma aha warkaas war jiro waaye yaa qodax igu taaganaas igu noqday gabartaa hadalkeeda yaa xisaabtiid qaadata meel ku sheeg kuwii xisaabta soo dhiibeen meel ku sheeg kuwii xisaabta kuu soo qaadeen meel ku sheeg gamoon igu taagan waayo allayle wax in laga qabto waa warkaan oo la raadiyaa isbeddel gabartan warkeeda waraa igaga soo baxay xaqayna ku hadashay inaan yaraan u yasa ma aha maskaxdeeda aaday u shaqaynaysaa ya oo dalkaan ayaa iga lehna dalka ana malihiyo oo dadkaan dadkaygii ma ahamiyaa oo diintan diinteydii ma ahamiyaa ya gabartaas yaroo hadda soo baxday hadalkeeda bal fiiri meeshaas taabanaayo allaylehe warkaas waa war i galay ya war i anfac waa warkaas k
كستيرون جيفو وكسو كعاد حسابتن كي ملكو الشيك مدحية كواوينتا وركان وافلنا وانا يلا اللي له سفعني وح أصابرتي يا اللو واكد بينا مردم باللالوشي جربيشني مايا كي وح أقوانا دلك إي دينت إي دتك وح أقوانا كاسان تاغر سنة أنا صوحولا أي يا ده تلفون هذا أنا كار أنا كل واحد دست إن الإصحاح سست ولا ويا أرو وقاسو مشروعيا كجرو مشروعيو أو أعرف إن عن ضد كيني بيرلي مها قرتي وقاس هاي هذانا حلبان عليلة بيشين وقتها وايس كبيرلي واي هذا وين حالا دقت واي هاي ضد كواح كبرت أنا كم ذا قرتي dadka askar waxa ay barteen sabuur si loo fiiqiyo balti loo gooyo iyo naxam iyada wax xirfad waaye dadkan maadaama aan saddex madaxweyne hore ii tan maadaama xilbaan ahay adina waxaaga meel ku sheegay ha horta waxa ku jira budget hadda waxaan soo dhameeyay ra'iisul wasaare ee madaxweynaha waxa ka soo dhameeyay in tuuladeen inta la tago oo waaski weyn laga qodo hadda beeraha biyaha sa haye doorsoor soo dhaqay sabayne arintaas aan ku jiraa hadda qabiye macalde ninkaan aad dhameystiray dhameystiray garabta hawshaas hawtil hawaal maxaa ku qorsheysan hawtil hawaal kal haw alaal xusaan warkay aad u dhageysay haye wixii horo dhan od saqabta haddaas iska geey waakas afartii sano had u dambeysay maxaa soo qabtay aniga waas ha mashruucan afartii sano aan soo wadaa yaa ka dhex badanbo yaa ka dhex badana haraku sheegay haye ninkan deegaankiis wax ma u qabanin ko dadkiisana wax ma u qabanin ajeeb shacabkan wax ma u qabanin ahsanta qaramada wax ma u qabanin ahsanta warkiisana waa saas oo asliga warkiis ka baa dadka jirran oo kamid yahay eh hadertan baashi aan qodayo waa askada aan qodayo wax ka culays badan ma jiraa ilaa dadkeena raawi isugu jireen haddi biya meesha ay ka dhaansanayaan beerasaas sisinta galeeda masigada waa beernaan aad deetaade guriga marka la dhisaayo af ahaan marka la dhisaayo nusac gudaheed ayaa lagu dhisi karaa laakiin marka loo talaabo qaada bil ama loo bilad inuu qaata laga yaaba sax hadda barkad qode galay soo bixinay amisiga soo bixinaysa may kaali mahdiga dhalan doon waa maqli dirne mahdigi ma hadduu noqon karto goorma asalta nagu afuu faadi aleela ani warkay aad u dhigaysan ku leeyahay anagu السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ورحمه الله وبركاته وغاسو دود دادي خيلاداد ومقلاي هذا وين كان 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 نوان عينك ما حس كويستين نين كان وانن حليبان عليلالو ويرت حليبان عليله حسين هرداي حليبان عليله ها ابد كي ما مقلن هذا مقل برشون احسن حليبان عليله حسين او يا لدا ور حليبان عليله هرت انا ويلي ما مقلن adigoo shir haayo ma maqlin adigoo khudbeynaayo ma maqlin adigoo danaha guud dalka ka hadlaayo ma maqlin xitaa adigoo mucaarad ee ma maqlin aniga xitaa adigoo daqiiqad ku jira media ka hadlaayo ma ku arkin intaa ku jirta adiga aleelaal waligaa ma maqlin media iyo telefishinada iyo facebook in laga arkaa rabti miya an ciyaar tiktok miya xilimaan dhano oo beel dhana xilimaan u hayay ugaasay an ku waramo haye ninkan waxa la yiraahdaa xilimaan aleelaal xuseen jiifaye jiifaye
أفرت سنة قدام بيسي وحلس إيد حجيف يقولها شعبك وهرداي أس إيه هرداي واقرت حد لكن وقت جيس وادعي ساسري رجع ساسري مايا عسري جيس وادعي عسري كلو عسيب وهركع وصعنا يو دناها دلك إيدتك إيدين تبقى ونا أيان سو سارنو ينا أيان الديار نو إيه وإحنا نصبرتين جيف أي أفرتيس سنة هيي وقاس مدن كوشيغا إسي حساب حرة صو صعدو أذوين وعلى الصعدو حلق واحد حساب حر نعم وفهم تعمل لنا أذوين حلوان هران أهيو وحان سميئي وحاس مجرال روحوا كوان الله أرغل كار وروا كاذا ذي سكور كالا قادة ميستي بلن يرعصو برادي كالا واس كالا مهم يا نقا آمس وقاس لأن ير أياتي مضوع أقون له وضلك إيدتك إيدين تحق قبناي وحصوبتي أيها مدلك وحي هور مجران عجيب حساب حرب بانكو جرنا بعزك عنو وافهم تعملنا عذن وحن كوانها ودي قوانيني ما دم بوحق هذاني كو تاس ما بلي وقمنك وشقي جرنا معكنا لنا أمريكا معكنا لنا محل هذا جروح ما إنه ليجي ثانية جروح ظهر مجرتو هذا قلها شعب كسر عجيب جسم ما إنه ليجي يا مركان انت حتى ما كنت اعرف هذا لهذا واس واس على لا افرت سنه قدام بيس التليفون التليفون حتى ادي قبه واس ار مركان سال له حي معنا واس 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 مركان انت جابله ان معناها انا واحد بعد قادن اون دلك ان واحد يا لك جابنا انك ما مركل كسر النساء ميه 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 ودي ياشينا مركان وانا تجاوسي ان واحد بلا قادن ام بلا لا بلا بخل او معناها جهد ان اوغلنا دلك ان واحد قبنا انا وحان هي قبلده وقوين كسو جيده وا اوغ مركان هالكان يبيد نو حانو يميد ايه رك بقول سنو اسكيغر دحف اسكي دحف لي بارلمانكا ايه او لوك بو ميل دغي ايه مركا ان واحد كوغلا تلين لها او دغلا تلينيسا ان انا عندنا هرت وخبا كقادن غرت ما فهمتي انا وخ لبان من دونيا وحنا وان سو برتي او نين اقون لان هي غرت مركا واحد دلك يا ددك يا دينتبا انفع ايا لو باهي انا غوي غتلو وبس أنا إذن ورم ويلشيني أدبك وينك سنتين وطفي عنتين وحادي وأكتنت وأكسوناني سين وحي هرودن دكان إي دلكان إي دينتين وحوال بساس وقصاين ما شاء الله إنا مردن بكسون نقنين هرو سعدنا اللو باهنيا ديك عسو الرأيق آمسا فأقول دكتا دوحو قبل هذي والله بينا سكتا ديك عسو حساب حرنا يا كان حساب حلمنا قصنايو إلعاد إذن سو سارنو مايا مايا ور هذه قبل قاعد اسكبوت انت تحت قالك كنت اركينا فهم عصب اهرك عصناي او ودنك ود وقبناي دلكود وح وقبناي ددكود وح وقبناي دينتود وح وقبناي ايا سو سارينا انه هلكاس وح لمرسيو ممنوع من الجليس من الجلد وحين هرو عن الله انه عفا ايماك الله نجلي ايماك الله نجلي ما سيسو من الجيجي فاي